شغال انا هياني هو حقي كان الشاعيا شنتي اذا انان بكتان نفتي اذا كاش يحصدا waxaan daawadeer halkani waa telefishinka goobjoog ku soo dhawaada barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka goobjoog barnaamijka toddobaadkan waxaan u diirada ku saari doonaa hadduu Allah uu wada ogolaado corona viruska soo laba kacaleeyay iyo qaybti wajigiisana cusub ee omicronka loo yaqaano waxaan eegaynaa hadaba sidee bulshada reer muqdisho wacyigelin intee le'eg ayay ka haystaan cudurkan soo laba kacaleeynaya sidoo kaleetana dadku ma ku baraarugsan yihiin corona viruskan waxaan la kulanay dhaqaatiir ka howlgala isbitaalada magaalada muqdisho waxaana wax ka weydiinay wacyigelin intee le'eg ayay bulshada ka haystaan cudurkan sidoo kaleetana intee in le'eg ayuu la'eg yahay faafitaanka cudurkani dhaqaatiirti aan la kulanay oo ka mid ah dadka safafka hore ugu jira la tacaalida cudurkani hadaladoodi waxaa qayb ka ahaa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رنتي أديات أي ربا إن أمهات عليو إن تي في غير راديو غوب جوك مانتين أنا بصوت بوقتا حرنتينا مجا عيقا ودكت عوالة عبد الله برسر جامعة ذات وحبدا عن كقري لا يصدح علم بارس وعن كقري كورونا هنا ويجرتا رنتي كورونا ها وحبها وعن كوكويا وحكم ذا إن قفك وعلامتها وحكم ذا إن قف ki qof wax qando laba laba wax cudurrada dhanaan inta badan lagu yaqaan oo faafo dhanaan lagu yaqaan corona inta badan magacan waxa loo soo gaabshay coronavirus 19 sanadkii uu bilaawday ay tahay sida lagu yaqaan viruska wuxuu leeyahay strains wax la yiraahdo ama mutations ayaa ku dhaco mar walba qofka uu difaaciisa sii liitan qofka mutation ayuu ku sii sameynaya hadda xasuusatid dibaan ku celinayaa taariikhda 2021 dhexbarta tamahaydi sanadkii hore hindiya waxa ka bilaawday cudur la dhigay delta virus oo fiditaankiisa aad u badnaa ana the same time na maxal yiraahda calaamadaha iyo qof kale aad u badnaa dad badan isbitaalka la seexshay delta virus walow Soomaali aan la xaqiijin laakiin dunida oo dhan aad ugu faafay midkan hadda yimid oo omicron oo december 2021 dhammaad kaydi WHO ay xaqiijisay asna sidoo kale maanta la joogo Europe iyo Mareykanka aad ayaa looga cabaadaa hospitalization kana aad ayuu badan yahay sidoo kale coronavirus-ka maadaama uu noocyadaas leeyahay omicron iyo delta labada hadda uga caansan waaye midka omicronka ah waxaa la dhahaa faafitaankiisana aad ayuu badan tahay laakiin calaamadihii sidii kii bilaawgii ahaa ma aha sida halista ahayd waayo dadka inta badan maysan aqoonin dadka uu inta badanna saameynaya waxaa ka mid ah dadka waaweyn iyo dadka cudurrada la nool cudurrada halista la nool iyo dadka oo maxal yiraahdaa safarada iyo waxyaabaas gala ayay aad ugu badneed inuu cudurkani aad u saameeyo cudurkani inta badan waxyaabaha uu ku faafo waxaa ka mid ah qofka labada qof markay aad isugu dhow yihiin oo distantiga oo halka mitir ka yar aerosol ay dhahaan hawada ayuu ku gudbaa tan koowaad taas waaye talabaad salaanta uu ku gudbaa qofka mar walba uu salaamo qofka kale oo aan qabin qofka aan qabin hore cudurka qaadaya waxyaabaha kale oo aad ku labadaas arrimood horta aad ugu badan waana sababta keenaysa in dad kale kala fogeeyo waa hergabkii aan naqiinay oo mar walba dunidan iyo Soomaaliya mar walba aad ugu soo laaba jiray Soomaalidan caanayba ku ahayd hergabyadan oo kale oo waxaan xasuustaa sanadkii oo kale ilaa tiraka 4-3 jeer waxaan ku xirnaa jirtay cimilada iyo isbeddelkooda ayay ku xirnaa jirtay iyo mararka qaarkood dadka difaaciisa ay ku xirnaa jirtay soo marka taa marka waxay keenaysaa qof walba hergab qaba saddex arrimood ayaa mar walba muhiim ah inuu qofka ka fogaado dadka talabaad hadduu magaalada soo aadayo kalena inuu afki xirto maskiga xirto ta saddexaad inuusan dadka salaamin tan afraadna inta badan qof walba hergab qaba adduunko dhanna waa lagu daaweeyaa soomaalida fikir qaldan ay aaminsan yihiin oo qofka markuu hergab qabo waxaa lagu dhahayaa socaa la dhahayaa ujeedka waxaa u fahmay inay cudurka inay faafiyaan ay rabaan laakiin sida internationalka saxda qofka hadduu hergab qabo waxaa fiican labada maal ama halka maalin uu hergab ka hayo inuu gurigiisa joogo cunto fiicanna uu cuno biyo badanna uu cabo xataa daawo uma baahno dad badan waxaa arkaysaa hergabaa qaba qalajiyo qaadanayo taana waxay ka mid tahay khaladaadka la galo caafimaadkii ka mid tahay runtii aadan ugu liidana dhinacaas waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah anoo kale aadan u jeclahay inaan maskiga xirto ama afxirashada waxaad arkaysaa dhalinyarada yaryareed iyo gabdhihii waddooyinka maraaya inay inta badan qofkii wata afka ay la yaabayaan dhahayaan corona ma wadaa soo marka waxay ka mid tahay wacyigelinta inay aad u liidato markaad tigtid goobaha dadku kulmaan oo kale
xarumaha waaweyn oo shirkadaha kale marka tagtid oo kale laamiyada waaweyn baabuurta marka la raacayo intaba waxaad arkaysaa qofkii ma wato xataa waxaa ka mid a bajaata yar oo wiilasha dhallinyarada ay wataan xataa ma isticmaalaan af xirashada tan kaloo iyadana muhiimadda eta waxaa ka mid a distanting weli lama ilaalshay dunidaas aada loo ilaalshay dadka xataa waxaa arkaysaa dadka banooniga daawada aad caan ku ah xataa waxaa la yareeyey dadka garoomada soo galaya laakiin soomaaliya waxaasoo dhan kama jiraan waxaa arkaysaa shirkadiiyaa la imaanaya waxaa arkaya dadkii is ag taagan oo maxaa la yidhaahdaa wax farqi aan u dhexeynin oo qofka laga yaabo hadalkiisa calyadiisa inay jirkaaga iyo waxyaabahaas ay ku dhacdo kale taana marka waxay ka mid tahay inaysan dadku wacyigelin badan aysan jirin la ilaalinayn kala fogaanshihii afkiina aysan u xirnayn salaantiina ay aada u badan tahay weliba waxaa arkay qof dhallinyaraa oo magaalada suhor raba ka sameynayo qofkuu rabana salaamayo waalidkiisa oo da'ah oo sokor qaba dhikar qabana guriga ugu joogo berina u dhunkanayo runtii fikirka aan ka qabo waxay tahay goobaha ganacsiga waxaad moodaa mentalityga customer ama aan dhaho dadkay u adeegayaan maskaxdooday leeyihiin sababtaas saas u dhahay wax kalena ma aha waxyaabaha ay fiirsana waxaa ka mid a dadkaas badan oo meesha usoo galaayay iyo ka adeegan xataa carwooyinku waaweyn iyo markaad tagtid supermarketyada magaalada wax wax ilaalinaya ma jirto waxaa laga yaabaa qofki xataa markuu alaabta kuusoo dhiibayo gacantiisa xataa ma xirno waxaa laga yaabaa inuu gacantiisii kugu soo dhiibay adigana aad gacanta ku taataabatid laga yaaba inuu sankiisii iyo afkiisana la aaday gacanta uu la aaday soo marka viruskana meelaha uu aada ugu nool yahay waxaa ka mid a upper respiratory tractic eriyada ay dhahaan oo afka qaybta hoose ilaa iyo dhuunta qaybtan sare oo neefta waxaasoo dhan ayuu aada ugu nool yahay viruska soo marka wacyigelinta labada dhinacba dadka caadiga bulshada ah dadka goobaha ganacsiga ka shaqeynaya iyo xarumo badan oo caafimaad aad tegi doontaa taxadarkaas ma jiro runtii ani dadka waxaa ahay mar walba optimistiga dhinaca kheyrka rajeeyo waan aaminsanahay in intaan ka badan loo baahanyahay haddaad xasuustid istaalkeena sumayd wuxuu ka mid ahaa xarumihii waagii si tawaaducnimo ah oo ay ku jirto wanaag in isbitaalka loo ogolaaday in bukaanada lagu daaweeyo hal xurunna waxaa jirta dowladda ay u asteysay oo martiini kuma filnayn waad dareemi kartaa hal i c u oo 20 sariir qaado iyo sariiraha ugu badanoo ama laga yaabay 50 ama 100 sariira soo marka waad dareemi kartaa nambarka uu kusoo dhacayna aada u badnaa ani waxaan aaminsanahay sumayad iyo martiini keliya ma aha ugu yaraan in la helo waa 5-6 tusaale yar waxaa inta badan usoo qaataa china oo kale xilliga markii uu wuhan uu ka bilowday isbitaalada waaweynaa dhan inta la xiraa waxaa loo sameeyay xarumo waaweyn oo qalabkii waxay dhan loo keeno oo ugu yaraan lagu daaweyn karo 5,000, 6,000, 10,000 oo qof soo annaga xilli waxaa jirtay ee aada u badneed 2021 dhexbartamaheedii xilligii uu aadka u badnaa iyo xilligii kaloo haddaa xasuusatid bilowga ahaayo 2020kii march iyo abril oo aada noogu soo badanayay iyo hadda xilligan oo omicronka ku jirno alxamdulilaah xoogaa waxyaabaha lagu yaqaan hergebka waxaa ka mid a waqti yaruu joogaa 2-3 usbuuc kadib waa baaba'aya macnaheedu waxaa waa in 70% ku dhaca ama 80% ku dhacaya inta kalena waxaa difaacaya dadka kale difaacaya soo markaan waxaan aaminsanaa in laba xarumood maahan ilaa 20-30 xarun loo baahan yahay oxygenka iyo qalabka iyo baaritaanadana loo wada baahanya weli loo baahan yahay new ilaa hadda 4-5 wadana xoogaa culayska badan saartay waana 5-ta dalood dunida dhibaatada u geysta koronaha maraykanka oo talaal soo saaray ilaa 3 kambani oo 3-dood talaalna aada u fiican yihiin vizer waa kan ugu fiican moderna iyo kii kale johnson oo hadda soomaalida aad ay u qaataan talaal kaloo ingiriiska soo saaro annaga dhan aan wada qaadanaya jirto aniga aan ka mid a astrazeneca dhahaan oo asigana la wada qaatay iyo midka 3-aad oo china mid ay soo saartaa jiro iyo mid ruushka ay soo saareen oo la dhahaye asna ugu jiray soo marka ilaa sputnik ay dhahayeen kan china waxaa la sinopharm soo marka waxaad moodaa ilaa 5-taas talaal inay dunida ugu badan yihiin isticmaalkooda soomaaliya sidai kusoo gaareen kan ugu horeyna soo gaaray wuxuu ahaa astrazeneca sababtan waxaa waaye annaga waa awoodi karnaa freezka ama finijarada noo yaalo way noo keedi karaan gobol iyo waqooyi iyo tuulooyinkana waa la geyn karaa oo noogama baahna freezer oo xaddaafa laakiin marka laga hadlaayo kan vizerka oo maraykanka soo saaro iyo midka kaleo moderna wuxuu u baahan yihiin talaal oo fridge oo minus 27 up to 40 oo aan ula jeeda inuu digriiga ka hooseeya minus 40 inuu ka hooseeyo macnaheedu waxay tahay waa barafkii meelihii ugu dambeeyey waay annaga marka frijyada dalka noo yaala aaday u yaryihiin taana keentay in laakiin waxtar haddii la yihahdo viserka ugu fiican astrazenicada iyo viserka waa iska agdhow yihiin alla 97% aaday u fiican yihiin johnsonka 97% alla ilaa 60 kan chineseka walow soomaalida iyo dunida ay dhahaan politicsa ku jiro waa fiican yahan waddamada carabta aada looga qaatay iyo turkiga aada looga qaatay kan ruushka keliya ku ekaa wax badan kama naqaano
بوكان هاد إيه ما ده مارك كارك ما كان ثلاث سنين هاد أنت بدو حي قاتان سينجل دوس كيدت كسفر عيوبن قال يرد فاو بناتو جونسون كي قاتان وأول بنا هاد أد وبدن مارك كان مسوي صاري سبت وقادنا وكفدو ده هالمال النواي قندنا ماله بدن كي أنا قاتو كلو حول هالله مال نقول قفك قندي وحبال واركاي ن لو مرنا ولا قادنا سو مارك قفك لبدا سمر وصل على لبنايا وحبال دي ده كميتة فايزر هو اللي مسوي قاري كاس أد وفعنا لها مركا عبسيه جرت مركا تلام كاس بس كأنك كلام مركا لوفير عبسيه كجرت مركا المعاني حبلا شيء تاس أرنتي تلالك أو أنت بدأ تلال هذا وحابه لوي قان حكم إذا إنه قفك قندير الكين كرتو وحابه لوي قان كميتة حساسية إنه ولا قادة أو ألرجي ده نهبر سنسيفيتي وقفك ماشي لقى تلال وكل إنه بررتو كل حنوير وكدرهما وحابه لوي قان كميتة كان جريس كامر وحلو جوش شيء استرزين كوامد كأنا عن قادنا يا شغاله عاف ما تكمل مجال دوردن يدل كودن سومالي قاتن يمرح ندلك استرزين كذاس ن وحياةها اللي هو أركب واجي بلا واحد حي ديك حنجروجا تاس أي وبدن أيضا وما بعد وما استديد دم بوحي عدنا إنه سن واحد يبا لين تدك أنت بدو واجي للتلال يا عدد حي عدد دقوشة أنت بدن شروع التلال كله وحكم إذا قف كداء دوين على قبل لها بعد هذا مركي فافان كدي بترتيب الله وده هذا يوروب أمريكان كده ده لسه عطيت المهير يروح هذا التلال كوسي سعدا طبعا إيش حنجرك أدول سنتين هان لا تدك يريرو لا labi toban jirada iskuulad ka dhigan ayaa hadda la talaaloya een fikr oo ani waygi ayara dad badan iga si dambeeyna waa qabi doonaan dad iga si waaweyn hore u qabeen oo talaaladan oo dhan Yurubiyanka iyo Mareykanka sababti soo saaray inay tahay in Afrikaanka nasligooda ama fertility gooda oo dhalmadooda lagu yareeyo ani fikirkaas ma arkin mana u maleeynaa company dunida ayaa jooga ma aqaan hadii politics jirto ma ogeyn laakiin intaan ka warha intaan aqoon u leeyahay ma jirto inuu company ku fakaro inuu dad dunida saaran ama qoomiyad dunida saaran inuu inta badan talaalada waxa dalil ku ah wadamadooda laga bilaabo intaan la soo gaarsiinay Soomaali AstraZeneca kale aanu xusuusta markaan qaadanaynay trialska saddexaad afraad oo maray oo dadka caafimaadka iyo dadka ingiriiska dadka duqoshaha lagu bilaabay kadib aanu soo gaaray anaga xilligaan soo gaaray waxa xusuusta meeye ahayn taaka gudub marka lagu gudbo talaalada dhana saas waay marka waxaan aaminsanahay dhalmo la'aanta iyo waxaan waa fikir waligood jiray Nigeria kala aad nooga badan Afghanistan kala ila haddii aaminsanayeen oo talaalkan oo covid ka iyo talaalada dhan soo marka laakiin wax cilmi baaris ma jirto oo ilmaha iyo waxaas lagu yareeyo inta dawladda the backbone aan dhihi karaa waa udub dhaxaadka in cudurkan sidii loo yareyn lahaa faafitaankiisa ay ka qayb qaadan karta wasaaradda caafimaadka booliska ama wasaaradda fulimada wasaaradda qaybna waxa waa sharci dijital qaybna waa sharci fulyaal soo in wasaarado kale ay tiraahdo kala dadka isku imaatin ka meelaha isku imaanayaan kala inta la yareeyo distance tigaas oo muhiimsan afsaabka dadka lagu qasbo meelaha xarumaha waaweyn ee dadku isku imaanayaan maxaa jira hand sanitizers oo gacmaha lagu dhaqdo kale meelaha goobaha publicada oo kale la dhigo kale maqaayadaha meelaha muhiimka ah oo kale iyo meelaha hoteelada oo kale iyo ganacsiga meelaha la tagaayo kale dawladdan ay xadiddo kulamada waaweyn oo dadka badan isku imaanayaan sida mudaharaadada iyo meelaha soo kale waa aniga fikirkayga si loo yareeyo faafitaanka cudurka hadii kale dadka hadii isdhex galaan halis intaas ka badan imaanayso booliskana waxaa laga rabaa inay arrimahaas fuliyaan ana waxaan arkaa wasaaradda marar walba booster soo dejisaa magaalada lagu dhajiyaa no one applies soo marka waa ogtahay sharci wuxuu u baahan yahay haddii la soo dejiyo dadkii fulin lahaa ayaa loo baahan yahay soo marka dadkii fulin lahaana waa booliska number one ka ah in ayagana lagu wacyigeliyo la yiraahdo ayagana la baro dhaqankii iyo waxyaabihii dadkina ay meesha laga wacyigeliyo taas aan ku ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa bulshada soomaaliyeed si cudurkan loo yareeyo wacyigelin ahaan talaalkan ay u qaataan aniga hal talaan qabaa waxaan qabaa qof walbo inuu horta talaalka qaato nooc urba ahaado ha noqdo kan chiniiska ha noqdo kan hadda maraykanka ka shakeynaya johnson kii astrazeneca waa go'an yahay hadda iyo kuwii kaleba visor haddii ba heli karaan dadka madaxda oo kale ama dadka dhaqaalaha oo kale kaasi inta badan yurub iyo maraykan u doontaan ana waxaan qabaa kulli hala qaata hadda dunida waxaa la marayaa dooska saddexaad in la qaato oo booster ah annaga meesha aan ka marayno hal iyo laba aan ka marayno dunida Israa'iil oo kale waxay maraysaa dooska afraad ee sii maraysaa boosterkii afraad ee sii maraysaa saasay tahay cudurkan waa iimaanaya wali oo dadku wali waa ku dhacaya ana waxaan qabaa talaalka mar walba faa'iido u leeyahay qofka waa adigoo lagu baraayo jirkaaga la baraayo si difaac u sii yeesho inuu cudurku ugu dhicin talaalka faa'iidoon ku leeyahay waxaa kale oo kamid ah qofkii hadii uu da'yahay uu cudurka haduu ku dhaco uu kooma geli lahaa ogaan la'aan isbitaal la seexi lahaa ama uu dhiman lahaa
talaalku wuxuu fududeynayaa inuu jirka sii barto markuu ku dhaco si uu wuxuu noqonaya hergab caadi oo qof labaatan jir uu ku dhaco kale ayuu unoqonaya labadooda beri saddexdooda beri waxayna maalinta afraadna qofka waa ka kacaya inta badan weliba waxaa la arkaa talaalada oo visorka iyo midkan kaleo astrazeneca dadka dhan qaatay inay hospitalization ka maarmeen hospitalization waxaan ka wadaa in isbitaal la sixsha ayay ka maarmeen qaar badanna si smoothly ah oo si tartiiba ayay cudurka ilaaha ka badbaadiyay laakiin haddana aysan haliskan iyo xabaskan taladeedu waxay tahay in la ilaaliso kala fogaanshaha in oo aan isku soo dhawaanin meelaha laisku imaanaya la yareeyo afka saabka la xirto ama marada afka lagu xirto maxaa laga qof waaweyn hadduu kuu joogana inaad salaamin oo aad ka fogaato iyo tan ugu dambeyso ah in qof walba talaalka qaato walaahi horta covid 19 ka warqabkiisa markaa loo fiiro bulshadeena in yaroo ka mid ah maya inta kaleeto ka warqabkiisa iyo wacyigiisa iyo dhibaatadiisa waxaa loo geysanayaa aada ugu marqabaan covid 19-kan markiisa hore at least hadda adduunkan dhan waxa saan u kala xirxiray dhibaatadana geystay waa isaga oo laba sano ka hor soo bilowday markiisa ugu horeysa jeenaal lagu arkay meel december 2019 meel hilibka lagu iibiyo ka yimid oo khaasatan hilibka oo kibiliga dad qaarkood cunayn meeshuu ka dhashay sida la tilmaamo kadib wuxuu ku ekaay magaalada Wuhan wuxuu soo gaaray 22-ka January oo adduunka soo galay March ma kale marayna wuxuu noqday pandemic wax adduunka dhan ku faafsan qaarada ka qaarada isugu gudbay asaga covid 19-kan wuxuu keenaa qofka kow bilowgiis hore inuu ku bilowdo madax xanuun qandho sida hargabka oo kale inuu duuf iyo waxaas keeno qofka qufac fara badan kor xanuun mararka qaarkood shuban soo raaco marka qofkii oo u nugul oo waayeel leh ama difaaciisa yar yahay ama xanuuno kale qabo inuu ku keeno xaalada hospital loo jiifin karo marka dadkeena markaa loo fiiriyo covid ka warqabkiisa iyo iska ilaalintiisa aada ugu muwarqabaan waxaad arkaysaa qof bukaan oo cusbitaal lagu qaabilay la leeyahay hebel abtigeyga ama adeerkeyga covid ku dhacan soo booqanaya taasina wax oo ka mid ah ma aha waxyaalaha xanuunkan loola tacaalo waa inaad qofkaas ka fogaataa qaarkood way ku dhiiradaan dadka dhan laakiin bulshada uma wada badna qaarkood oo ku dhiirato inay cusbitaalka imaadaan markay isku arkaan calaamada ku soo sheega waxay ku leeyihiin saanisaana lihayaa qofkii badanaa wax akhriyo ama idaacadaha aad u dhegaysto ama telefishinada la socdo wuxuu ku leeyahay waan xanuunkaasa isaga shakisanahay qofkii wacyigelinta aad u dhegaysto qof kaletana isagoo iska socdo iska warqabin ku imaanaa ku leeyahay saan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan lihaa kadib adiga ka dhakhtar ahaan fahmaayo xaalku ku jiro qofkan kadib adiga baaritaan ku sameynaa horta xanuunkan qaabku ku faafo bulshada ugu dhex faafo waa aad u badan yahay faafitaankiisa qaabku ku faafan waxaa kow ka ah inay dadka isku soo dhawaadaan iyo social distancing markaa ka hadlayno ama kala fogaanshaha dadka hadday isku soo dhawaadaan kulama isku soo dhawaadaan waxaa badanas inuu xanuunkan faafo isku soo dhawaanshahaas sababta xanuunka ugu faafaya waxay tahay xanuunkana badanaa wuxuu ku gudbaa qofkan in aad adigoo afka ku xirneen aad agtiisa fariisatid uu kula hadlo kale ama kuugu qufaco ama kuugu hindiso ama agtaada neeftiisa kusoo dhawaad wax kasoo baxay kusoo gaari karo marka waxa lagu kala qaado ugu badan qofkan waxa waaye xanuunkan in qofkan wax kasoo baxo droplets waxyaala yaryar ay gaaraan sankaaga ama afkaaga saas xanuunka ugu qaada kala fogaanshaha muhiimkay leedahay waa taas af xirashadana muhiimadda leedahay waxa waaye number one meeshii uu geli lahaayaa ka xirta meel uu kaaga soo gudbo malaada aad afka xiratid wuxuu kale af xirashada muhiim u tahay socialka kaga sii muhiimsan tahay social distancing waxay kaga muhiimsan tahay markuu qofka afka u xiran yahay kasoo qaad mararka qaarkood lagu qasban yahay jirta dadka inay hoos iska galaan waa mararka qaarkood la joogo public inaa basas labada raaco kale in diyaarad labada raaco markaasoo kale waxay noqonaysaa in face mask la xirto face mask markaasna wuxuu muhiim u yahay inuu xanuunkan qofkan ku faafo oo ugu soo gudbo gudahaan daawadan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha anigoo isxaaq maalina ayaa barnaamijka soo saaray halkaan idinkala socodsiinayay barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay dhaqaatiir safafka hore uga jirta la tacaalidda iyo ka warqabka dadka qaba cudurka coronaviruska sidoo kaletana qayb weyn ka qaadanaya la dagaalanka cudurkani dunida aafeeyey isxaaq maalin goobjoog muqdisho shantayda inaan dhigtaan
naftayda ka sheexsadaa.